talada dalku wax ku leeyahay qaahira markii la tago waa la booqdaa markii la booqdo waxa laga hadlaa saliga nabay miya laga hadlaa iyo safar miya laga hadlaa waxa laga hadlaa siyaasada dalka meesha ay marayso ayaa Cabdi Qaasim laga hadlaa qaahira hoygu ka degan yahay markay madaxdu ku booqdaan shirka waxa kaliya oo ka soo baxay sawir shirka labada bari socday waxa kaliya oo ka soo baxay sawir sawirkaasi xataa sawir waxa way protokoolka soo saxan yahay ma ahayn sawir wuxuu ahaa isdhexdaad madaxdu haday sawir galayso hab ay u gashay nidaam loo gala jiray madaxda hadda xilka haysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay hore soo maraan madaxweynayaashii hore inay ku xigsadaan ra'iisul wasaarayaashii hore inay ku xigsadaan kadibna nimanka waxa way cusub lagu ku jiray gudoomiyaasha hore baarlamaanka in meesha u dambeysa la mariyo oo uu noqdo sawirku afar jaranjaro saa u kala sarreysa waa daawateen baan umanay siyaasadda caalamka markay madaxda adduunka shirahayaan sida loo kala wadamada awoodda badan ee dhaqaalaha badan baa hore soo maray G20 iyo G8 waa daawateen baan umalaynayaa sanad waa federaalkii lala dhacay meesha waxaa iska maamulota gabadh la yiraahdo Hinda Culusow hoggaamiyaha ruuxiga ah ee madaxtooyada Soomaali waa Hinda Culusow ku xigeenkeeduna waa Jihaan Xasan Sheekh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inaan ka hadlaan waa kabta serious inaan ka hadlo arrimihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya ileen dowlad Soomaaliyeed ma jirto waan idiin sheegay waa koonfur iyo SSC iyo waqooyi iyo koonfur galbeed Jubaland Hiiraan State Soomaali intaas ay u kala qaybsantay Soomaaliya hadafka ay carabtu ka leedahay iyo beesha caalamka waxa weeye beel caalam ma jirtee umad Soomaali kala qaybinaysa Soomaaliya in laga dhigo sida wadamada carabta wadamada carabteed aragtaan hal dowlad ay ahaan jireen Qatar iyo Saudi iyo Imaaraad iyo Khaliij iyo Urdun iyo waxaan maqashaan hal dowlad ay ahaan jireen Ingiriis baa kala qaybiyay beesha caalamka dad maqashaan waa Ingiriis Ingiriis baa sameeystay waxaan loo yaqaan international community runtaan idin taabsinayaa ay dhageysta Soomaaliya hadafka laga leeyahay waxa weeye iyo federalismka in sida carabta la kala qaybiyo haddaad maanta dowlad goboleed u haysato Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubaland iyo Hiiraan inteeda u haysato waxaad arki doontaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo kala duwan oo baasaboorro kala wata baasaboor Hirshabeelle baasaboor Galmudug baasaboor waxa weeye Puntland wata ayaad arki doontaa hadafka laga leeyahay federalismka iyo waxa la leeyahay dowladaha xubnaha dowladaha xubnaha ka dowlada federaalka hadafka laga leeyahay waxa weeye in sida carabta la kala qaybiyo hadaf dhowna ma adigaan maan gaabkan kula hadlay ay daawanay haddii hadda rabtay waxa weeye Galmudug baasaboor dowladeed ay yeelato ama Puntland ay waxa weeye baasaboor kale hadda ma 30 sano hadda kadib aan ka hadlay 40 sano hadda kadib waxay noqon doonaan wadamo kala duwan ayay noqon doonaan dowladaha dowlad goboleedyada dowlada federaalka xubnaha ka marka waxaan rabaa inaan ka hadlo koonfurtan qiiqaysa ee meel kasta is haysata ee minjii madaxdu waxa weeye isku xidhan yihiin waxaan rabaa inaan isla taago shirki magaalada Muqdisho ka dhacay ee madaxdii hore uu madaxweynaha ku casimay Xasan Sheekh maxaa ka soo baxay maxaa lagaga hadlay wax la taaban karo waxa weeye ma laga akhriyay warmurtiyadkii ka soo baxay taasaan rabaa inaan isla taago waxaan kaloo rabaa inaan isla taago go'doonka ay ku jirta magaalada Baydhabo waxaad ogeydeen magaalada madaxda Bakool xudur oo go'doonsan waxa ku xigta caasimada koonfur galbeed oo go'doonsan qof bixi kara ma jiro sababta go'doonka inay geliyaan Al-Shabaab keentay iyo sababta ka dambeysa iyo waxa dhaliyay in maanta Baydhabo la go'doomiyo taana way isla taagaya iyo dhagaha fura ikhyaare waxaad ogeydeen shir ka socda magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh ku casumay muxuu ahaayay madaxdii hore waan idiin soo kala dhaafay waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo kirbaashki iyo garaaci iyo feerki loo geysay afhayeenka ra'iisul wasaaraha inaan ka hadlaan rabaa Farxaan Jimcaale Farxaan Jimcaale kirbaashki loo geysay iyo sababta waxa weeye ay u kirbaashay u soo amartay waxa weeye Hibla Culusow taana waxaan rabaa inaan isla taago Hinda Culusow soo dhawaada saddexda qodob baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo shirki magaalada Xamar ka socday ay isugu timid madaxdii Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwii dambe qaarna ay ka cudur daarteen kuwa ka cudur daartay waxay ahayd madaxda caqliga leh waxay ogaayeen meesha waxa lagaga hadlayo in wax lagaga hadlayo inay jirinba waxa lagaga hadlayo wuxuu Ismaaciil Cumar Gale soo karkariyay Xasan Sheekh uu soo dhiibay inuu yahay madaxdii ogeyd way ka cudur daarteen Maysan Imaanin Cabdi Qaasim Baan Imaanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Imaanin labada ra'iisul wasaaraha hore Imaanin Cabdiwali Sheekh Axmed iyo Saaciid Midna Ma Imaanin waxba idinku ha u dhihina waxa way Cabdi Qaasim waa yeelo istaghfar iyo waxa way xagga lagu jeestay waa madaxweyne hore talada dalku wax ku leeyahay qaahira markii la tago waa la booqdaa markii la booqdo waxa laga hadlaa saliga nabay miya laga hadlaa iyo safar miya laga hadlaa waxa laga hadlaa siyaasada dalka meesha ay marayso ayaa Cabdi Qaasim laga hadlaa qaahira
هيجو كده جاي مركب بلحظة كوبا قدان مركب سيدا عدنان ده وحبها هو أورامينا سياسة وكفرز قرآن الله مثلا مركب لقطة سياسة بلا قرآن الله مركب أفر تاع وحوي مسؤول إما راح لي هوري كترسن الميزان كله لجمع اسمي وايو وحيوجيهن ماشي إنه سنجرين شر لقاه الله مسيركم مدرسة صومالية إنه سنجرين شر لقاه الله يدنتو مدرسة صومالية مركب شركة عسان هباين يزول تاجو يوحي وكده بي شركة عسان فشل بوكو دمالة إنه فشل كده مالة وحيدين عاد إلا هذا أنو معرق ورمرتيد كصباح شركة مجالة المقدشة ما ذا حد يهوري ما ذا حد يهوري قيب كمدو وقس عدي إلا لو مدى ماين وحو كده مالة فشل وحاكري أو كصباح الله تعالى كرا صور صور وضارين هوتيل نمان تركيا ليهين أو نمان تركيا الستين أو حتى سوري تيوي سو تركيا هي إن صور الوقت لكريا كصباح له شركة وحاكري أو كصباح صور شركة لو هذا بريس عدي وحاكلية وكسر بحى صور صور كاسي حتى صور وحوي بروتوكول كسر سحية ما هين صور وحوى استحدار ما راح له هذا يصور جريسو هم يوقع شيء نظام لو جلاجرة ما راح له هذا حيل كهيسا رئيس الوزراء هي من حلو إنه رئيس عمران من حوري ياشي هو رئيس كل حسدان رئيس الوزراء ياشي هو رئيس كل حسدان كذب لأن ماك هو حوي عصب له وكجري وقدوم ياشي رئيس البرلمان إن ما يشوف ضمي سلام عليه أو أقول نقص صوركو أفرج أنا جرس أو كلا سريس وأضع وتم بنمان السياسة العالم مركب مدح لأدون كشيرة هيان سيد اللوكر ودمد أود بدن إذا قالها بدن بهرج سامر جي 20 يو جي أي دي وأضع وتم بنمان هنا يا أدون هو نوع مركب شركة سوى حكري أو كسر بحي صور صور كاسين وسوى صور بلا بروتوكولا صور إسكون رح يحصل صور كأنه إسكون رح يعو أو صور بروتوكول النقوم أي محاسبين وحاسبين ما إن labadi protocol ki waxa weey madaxweynaha protocol ka rais wasaaraha ayaa isku dhacay sidii foodley xaafad waxa weey joogta foodley camal maadaama protocol ka ay direen oo isku dhaceen wax madaxda sawirka ka saxa waa la way ilaan madaxda protocol bilay madaxweynuhu xataa ma ku soo baxay taygi iyo shaarka sidoo u qabiy jaakadku xiranay xataa waa loo xulaa marka madaxda waxay waayeen protocol ka wax ka saxa waayo labadi masuul ee xilka haysay بروتوكول كودي بقى استقال حبا موسكي مدحوينها يا حبا موسكي رئيس الوزراء أيا إصدريري ماشي مركب وحاي نقطة شاكفولي ما قلي سيدي وقت قلي سا مركب شركة سي واحد كسب بحي مجرو وحاي كلي أو كسب بحي صور وايو مرحلة مركب هربا واحد شركة لا يجهل اللي يوحوها قامضي أي مدرشة ولا تشي قرب كوي قارين أي كبي ديدين ما كان مرحلة هراء مركب وحي كبي ديدين oo qodobaysan warmurtiyadka laga ma sheegin wixii ay diideen madaxdu ay ka biya diideen oo la saxay oo qodobaysan lama sheegin marka wuxuu ahaa wax la iska sheekaysay wax la iska sheekaysay waa marka shirkaasi waxa ka soo baxay sawirka fashilan ee isku dhaxyacsan baa ka soo baxay waxaan rabaa inaan u galo protocolkan aan muxuu afayeenkii wasaaraha oo waxa weey la gacan saaray la fara saaray walaalkay sawir murtiyadka markuu akhriyay inuu waxa weey giirka ka barsanaa waa federaalkii la la dhacay meesha waxa iska maamulota gabadh la yiraahdo Hinda Culuso hoggaamiyaha ruuxiga ee madaxtooyada Soomaaliya waa Hinda Culuso ku xigeenkeeduna waa Jihaan Xasan Sheekh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un madaxtooyadii maanta waxa weey sujuud bil amba dhahan bil amba ka talisa madaxtooyada Soomaaliya bil amba oo talisa bil am قبلها أوتارية، مركا، نين كاسي وحوي نبرها جاري، إلهي هو بوقد يوم كل وحوي إن حوال الله وكرر على هذا ويلك وحوي إن حمزين ترتيب ود إنتهى، هلا كرر على هذا، إلهي اللي وحوي نبرد السوق جاري جوك السوق جاري، هو بوقد يوم، أنت أسرع وين أكذب بحو شركة مجال المشكلة عي إسخاب قفسي، وحرر وين أنا قالوا قدوم أنت للجلي. رحوا ويني عاصمة ديني وحوي وي قوضون سنتاي عاصمة دي كونفور قلبين باي دابو كوبا عنا ما سوقشو نيف أريا ما سوق الله ما سوق سفريو شالي يا مانتا يا درهاب باي دابو وحوي شاه عنا للاقماع بي شاه عدايس للاقماع بي هيد بحوالات دا لقماع عنين تطلق وحوي دلع بلاش بي عنين بريسكي باستا دلع بلاش بريسي باستا دلع بلاش يلع عنين تاو حاسة باي على الشباب ايا قوضو ميسي مقالدي باي دابو aya gudoomiyse maxaa marka maxaa maxaa sabay in la gudoomiyo magaalada Baydhabo saar ognahay al shabaab waxay canshuur ka qaadan qof kasta waxa way Soomaaliya ka shaqeeyo ama dowlad goboleed ha u shaqeeyo ama dowlad federaal ha u shaqeeyo ama WFP UN ha u shaqeeyo
قف كسته وحوي سومالي كشقية أو قلي كشقية أم قلي كشقية واحد أسكرتك أهين عن شو البلاد بلا يقعد مركا ما دام وحوي قار كم إذا شقالها الدولة ده هي معلمين تا إن سكولة ده مجال ده بينما هي جامعة لها برفسورة ليها أي سنبحنين دورك البلاد وقدم بيسرع عقتي على الشباب وحوي السينجري الشباب وحوي باقين إني معلمتي جامع معلمتي جامع هذا هي معلمي دخاتير معلمتي جامع هذا هي معلمتي ان دوكسيده ان اي صوب حان او اي ميت لا قاتان وي ديدين معلمتي ما ديدين الدولتي وحوي كونفور قلبيت با ديده وحي تري معلمكي بحا او الشباب لا سو شرا با داو دي وغما سو نقنين ما دام دولت جوالاتكي امر نوع عاص وكسو بحي يونا غوان وحي كو غارين اني غودوميان مغالده بيدبو وحي ده نيف اريا iyo koobacana waxay magaalada baydhabo magaliso war raxweyne waa ila mayli erron baad ku haysan raxweyne ma nima kan iska dul qaadaan horta raxweyne half boqolkiiba 70 waal shabaab war mahawalad kale aan gaabsatay raxweyne raxweyne hawaala waxa weey 10 jeer baad ku soo laabmaysan laakiin la dagaalanka waxa weey al shabaab baan daacad idin ka ahayn ayaan daacad idin ka ahayn wuxuu yiri gudinay haduusan waxa weey gobolkay kugu jirin imaad u geysin nimanka waxa way magaalada xudul dhowr sano ugu goodoonsan tahay maanta caasimadda koonfur galbeed goodoomi idinka waxa way qayb kamida taageersan waliba qayb maamulka kamida ayaa taageersan marka waxa way raxweynay iska xoreeyay waxa way iska xoreeyay oo gunnimada iska dulqaada mise waligi waxa way sidan goodoonka ugu jira gunyay guntu dhasha magaalada baydhabo waxa way waa goodoon xoolo ma soo galo baabuur ma soo galo safar waxa way xamar ugu ma yimaado een halka dhanka kale waxa uu Itoobiya waxba kama soo galaan hiiraan waxba uga ma imaado waa go'doon aan laan hilib laan wax cunta laan wax ka jira ma jiraan wa raashinku waa gabaasi maanta magaalada baydhabo war iska horeeyay waxa way qurunka oo qoryaha qaata dunyo dunigu dhalay meesha si loo tuugsado baa taqaanaari mayli erre magan aa magan alle magan alle albaabada sidoo umada loo garaa waa tawr qoriga qaata dabka qaata diinta idin fariina dagaashaan war dagaalama wariya oo iska dhiciye waxa weeye khawaarij mahawalad kala gaabsatiin mahawalad ka tiriyartiin idinka ka tira badan boqol jeer laakiin tayaydan lahayn tayaydan lahayn eelaayay waxa meesha aad idiga waa tayo xumo 10 sano aad idin xudur waxa weeye waa go'doon 10 sanana waxa weeye baydhabo go'doon bay ku jiri doontaa oo iska dulqaado dulmiga iyo duliga iska dulqaado oo nimanka iska xoreey meesha nimanku ay ka soo burqadaan waa koonfur galbeed nimankan maartin shabaabkii la dhameyn laayay meesha ay ka soo burqadaan waa koonfur galbeed ay ka soo fufaan sidii beer la guray meesha ay ka soo fufaan waa koonfur galbeed ay mucaskaradu ugu yaalaan markii laga soo tago Buule iyo Jubada dhex koonfur galbeed way la bartu meesha ka soo nimanka ka soo fufaan oo nimanka iska dulqaado iska xoreey oo asaagii waxa way ku dayda barnaamijka sheer hal la dhaho like taa lagu badiyo waa kaptan serious أيضا وحوي اسمه وينه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.